kulan kano aha mid looga tashanayay ayaha beesha wacdaan Cusmaan ayaa lagu qabtay deegaanka la foole ee gobolka Shabeelaha Hoose. Kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee beesha, nabadoono, wax garada dhalinyaro, aqoonyahanno iyo haween, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay tilaabooyin ay sheegeen in lagu kala dhantaalayo beesha oo ay wadaan dad ka mid ah beesha. Kulanka ayaa si weyn looga hadlay isku duubnida beesha iyo aayaheeda. Waxgaradkii iyo dadkii ka qayb galay kulanka ayaa ka soo horjeestay kulan dhawaan ka dhacay deegaanka La Foole oo ay sheegeen inuu ahaa mid aan loo dhameyn oo aan ka tarjumaynin maslaxadda guud ee beesha, isla markaana aanan lagala tashanin bulshada beesha iyo nabadoonadeeda. Waxaan rabaa beelweynta ama dadweynaha Soomaaliyeed ee degan laanta Gaashkey iyo laanta Buuro inta u dhexeyso waa deegaan wacdaan. Dadka deganna rabitaan wacdaan ayay ku soo degeen, waxayna ku degan yihiin rabitaanka beesha wacdaan. Waxaan leenahay markaa maalin dhaweeto waxaa ka dhacay soona ceelasha biyaha, waxaana soo gaartay dadweynaha inay tabanayaan eed amba xumaan amba khalad laga galay inay jirto. Ugu horreen waxaan ka raalli gelihaynaa khaladkii laga galay dadweynaha deggan laanta Buur ilaa Gaashkey u dhexeysa. Waad xiise iyo jacayl iyo wanaag idin qabnaan kugu imaanay, wanaagiina aan maxamed kaaga maqneen, wixii idin dhibaya waana dhibayaan, idinkaan ka joogweynay. Marka ilaahay hadda nabad iyo barwaaq aad qabtiin, intaa allah idin sii siyaadiyo inaan xamar inta inka imaano aan dhibininkeenana raali kama noqonayno. Tan ayada ahaa na soo waday. Marka deegaankan waxaa lagu yaqaanaa nabad. Ugaaska daraad soo booqday deegaanka waa deegaankiisi, waa ugaaska iyaga, ugaaska cid diidan male. Laakiin waxaan diidannahay oon daba socon waa fariintu wax baarsanaa. Annaga waxaa lagu yaqaanaa nabad. Ugaaska waxaa ka qaldoomay waa tashi asoon tashi iyo odayaashii soo arkay inuu soo baxay waa soo degdegay. Kolley waxaa dadaa soo waday maalihii fari, kolley waa ugaaska cidda astaanta cidda kama muuqanin oo ugaas nabadoonadii iyo salaadiintii salaad iyo salaadiintii kale lama soconin. Wacdaan waxaa lagu yaqaanaa astaan intii aan soo kornay waxaan arkaynay nabadoon Xuseen Cumar Muude iyo dadka lamidka iyo Cumar Weydo iyo dadaad kama muuqanin booqashada ugaaska. Marka ugaaska waa ugaaska naga, deegaankan waa deegaankiisa xaq u leeyahay, mar hala laga rabo inuu soo booqdo. Weli waxaan jeclayn booqashadiisa ilaa afkooy xudunta inuu gaaro, laakiin may naqin waqti kala ka munaasabsan. Laakiin fariinta ayaa diidannahay, si cad u diidannahay oo anaga taladeena aan ahayn. Waxaan ku diidannahay waxaa socda inay nabadoon oo ixtiraam u hayno. Qofka yarku waa qofka weyn inuu xishmeey waa dadka walaalayn waa wada degannahay. Marka fariinta aan gudbinayno middaasay tawaaye ugaaska dib ha u noqdo. Gabihiisa fiiriyaa la socday, dadkii deegaanka ma la socdeen, fariinta aan gudbinayno intaas waaye. Waxaan halkan aan farxad iyo raayraayn fiican ka muuqato wixii aan sheegi lahay dhowrta dadkii iga horeeya sheegay. Laakiin waxaan ka hadlaa bis isku hubnaanta uu leeyahay iyo dulqaadka weligiis awlaadii wacdaan laanta Geeshe iyo laanta Buur inta la degan walaalahooda ah dhabarkooda saaran weligeed ma tuur, hadda ma tuuri doono insha allah. Anugu taariikhda waxaan ku haynaa wacdaan ismaanaan taariikhda ku haynaa afgooye wacdaan taariikhdan ku hayna. Ninka hadda guriga magac kale u bixihay oo ka keenyaasaa la weydiiya magac kale ninkii u baxay haya gurigaasaa la weydiiya iyo meesha uu ka keenay. Ha laga fiirsado waxyaabaha dadka lagu marin habaabihayo, ha laga fiirsado waxa bulshada ummadda Soomaaliyeed iska hor keenaya, ha laga fiirsado anugu taariikhda intaasaan ku hayna. Beeshu waxay sheegaysaa inay ka raalli gelinayso awelin dadku waa laam iyo geed jiridka wax leh, dadka kale waa laaman, laamanka hadday jiridka ka tagaan laan wax tiri mayso. Marka dadku inay caway maana isiga darmaan maahan. Waxaan u sheegaynaa anagu degaan maannahay dadka ilaahay kuma sama diidee, dadka jiridka meesha degaanka leh laanta Gaashkey inta ka dhexeyso laanta Buuro dadaa loo yaqaanaa inta kale waxa waaye ilaahay kuma sama diidee. Walaal jacley u joogaan, walaalnima lagu soo dhaweeyey, weli waa la saarsan yahay, saarsigayay ka degin, cawaya maanayay isiga dermin. Nabadoonka guud ee beesha wacdaan Cusmaan Xuseen Cumar Muude
oo soo xiray kulanka wada tashiga ayaa dardaaran u jeediyay wax garadka haweenka iyo dhalinyarada beesha. Taariikh aan leenahay ma duwanayso ma madoobaanayso, laakiin waxaa la yaab leh inuu biimaal maxamed naqiro ummadda kaleeto noogu sukayso ahlinimadan ay naqirayso wacdaana saan ay kasoo fulayno. warafkiilaan kare wacdaana saana qafaan diidanay ma jirto, qaraafaan diidanahay, fool xumaan diidanahay. in la yidhaahdo dhul soomaaliyeed waaye xamar afgooy dhexdooda maana qabato mana waa diidnaan ka diidan dhul wacdaan waay xamar afgooy dhexdooda. odayaashi hore waxay dhihi jireen biyaha booyaayo markii la yidhaahdo biyaha badda waayo, biyaha daadaayo markii la yidhaahdo biyaha afgooy waayo, lamada biyo dhexdooda anagaa ku nool. inta waxaan dhahnaa sooyinkayna waxaa diris nala e mataan cabdulle qoraha u dhaca waxaa diris nagale oo naqiro daayar warkiis aan dhegaysto dubrul maxamed afar biimaal ee lamuyiir waa mahadsan yihiin dad naqiraayo oo sooyinka haddii oo eego diris kula dhahaayo waxaa ka jiro biimaal maxamed aa ka jiro. waa ku ammaanaa biimaal alahay cisib waa iqirtay saad iyo qirtaan aan ku karaa xuseen cumar guudeya la yaadaa odayaashaba cadaanaan kaa mid ahay. waxaan isla dhaqmi jira sheeko muusena liira usoo halgalnaay u dhintay marka dhexdeeda ku dhintay taariikhdiisa waa la socdaa walaal jiro iyo rag jiro. waxaan rabaa allah naxariisto warkii waxaan kusoo qaadanayaa sidaas iyo nabadgelyo wacdaana isku duubnaa wacdaana isku dayaal walaal diid ma idku mana ogeen abkiin adiguna tali jiri haddaana talada ku waara wacdaana saasa idinku ducay. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.